السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلتها بون داوة ديال دمانتين با ميل والبوات كلا سعوتان تلفشن كعالمي جمهورية جبوتي وحانت كسور دواتان قيب كلا او كامي دا برنامجية دي وزارة دا وحبرشادة قران كيوتوبر كحرفضة هاكو صابصنا دنعية دا وحقبت كي دا وحانت دوات كان برنامج كان كسو قادانينا iyadoo dhawaanta uu madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelo uu booqasho ku tagay dugsiga Haaji Umar Kamil Warsama ee ku yaala xaafadda Arxima waa dugsiga loo yaqaan Liiga ee ganacsiga iyo warshadeynta hadaba ka hor intaanan galin booqashada madaxweynuhu ku tagay dugsigan iyo sida ay u dhacday waxaan si kooban dib ugu milicsanaynaa dugsigan iyo waxqabadkiisa iyo markii la aasaasay dugsigan ganacsiga iyo warshadeynta ee liiga ayaa waxa si rasmi ah iridaha loogu furay sanadkii 1993kii waqtigaasi oo uu xariga ka jiray Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee qaranka Alhaaji Xasan Guuleed Abtidoon tan iyo waqtigaa wixii ka dambeeyay markii la furay ayaa dugsigan waxa uu soo dhaweeyay oo sanad walba ka baxa boqolaal ardayda reer Djibouti ee iyagu u haqal taagay isla markaana u hanweyn barashada cilmiga ganacsiga iyo warshadeynta waxa uu sidoo kale qayb libaax ka galay dugsigaani hanaqaadka horumarka farsamada gacanta ee dalka iyadoo taasina uu madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudnaanta siinayo ayaa dugsigan waxa dhawaan lagu soo kordhiyay qalab kala duwan kaasi oo loogu talagalay inay qayb ka qaataan si xoojinta waaxda farsamada gacanta qalabyada lagu soo kordhiyay dugsigaani ayaa waxa yihiin oo kuwa u sahlaya aqoonta iyo barashada cilmiga dhalinyartaasi iyo ardayda dugsigan ku jirta iyo sidoo kale dugsiyada kale ee iyagu qaabilsan dhinaca farsamada gacanta sidoo kalena macallimiinta iyagu wax dhigta u sahlaya inay si fudud aqoontaasi u gudbiyaan taasi laga duulayo madaxweyne Ismaaciil Umar Geelana oo si gaar ahaneed u tixgelinayo guud ahaan aqoonta iyo horumarka dalka ayaa waxa uu booqasho ku yimiday dugsigani waxana ku soo dhaweeyay sabadka dugsigaasi oo ku sugaayay mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada qaranka oo ugu horeeyo wasiir Mustafa Maxamed Maxmuud isla markaana ay wehelinayaan xogayaha guud ee wasaaradda agaasimaha guud ee waaxda farsamada gacanta laamaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada aqaranka mas'uuliyiinteeda iyo agaasimaha dugsiga warshadeynta iyo ganacsiga madaxweyne Ismaaciil Umar Geele ayaa sidoo kale waxa goobtaasi ku soo dhaweeyay calamo iyo calamo qoyan u lulaayay ardayda dhigata dugsigaasi oo isugu jirta wiilal iyo gabdho iyagoo madaxweyne Ismaaciil Umar Geelena uu gacan qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Sudan Ismaaciil Umar Geele ayaa bilaabay inuu soo indha-indheeyo qalabkan la keenay dugsiga ganacsiga iyo warshadeynta oo soo maray goobihii lagu diyaariyay waxaana ugu horeyn buuqday oo uu soo eegay qol loogu talagalay habka loogu shaqeeyo ee loo dhaliyo kaawiga cadceedda tamartiisa taasi oo loo macneeyay madaxweyne Ismaaciil Umar Geele habka qalabkaasi looga dhaliyo korontada loona isticmaalo guryahana loo geliyo oo aqoon casriya ah si fiicanna loogu sharaxay
sidoo kale ayaa madaxweynuhu waxa uu ka dibna galay qolka isaga lagu diyaariyay qalabka kooraanka oo ay goobtaasi ku sugnaayeen arday iyo macallimiin iyaku tababar wanaagsan u qaatay habkay ugu shaqayn lahaayeen qalabkaasi waxaana guud ahaanba uu soo indhaindheeyey habka qalabkaasi loo rakibay siday u shaqaynayaan sida aqoontiisa loo gudbinayo qaybaha uu ka kooban yahay iyo guud ahaanba waaxyihiisa kala duwan jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle uu barbar socday wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mustafa maxamed maxmuud ayaa kadibna waxay u gudbeen qaybta makaaniga baabuurta waa uu madaxweynuhu soo indhaindheeyey qalab iskugu jira mooteero kuwa cusub kuwa hore iyo guud ahaanba habka kala duwan ee qalabkan loo horumariyey oo iyaga laguba soo kordhiyey guud ahaan waaxyihii baabuurka oo lagu baranayo kombyuutar sidoo kalena u sahlaya dhammaanba ardayda habkii ay ugu shaqayn lahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa kadibna waxa uu daahfuray qolka la keenay qalabka ugu dambeeyey ee casriga ah waa laba maashiin oo iyaka lagu baranayo barashada aqoonta wadidda xirfadda baabuurta waaweyn ee xamuulka taasi oo macno dheeraada laga siiyey qalabkani oo iyagu ah kuwa ku shaqaynaya kombyuutar isagoo qofku dul fadhiyana uu guud ahaan caalamka meeshii ama magaaladii ama dalkii uu doono uu ku baranayo qalabkani ardayguna uu bixi doono uu ka bixi doono isagoo ay u dhan tahay aqoontii wadidda ee baabuurta waaweyn ee u kala goosha qaaradaha madaxweynuhu markii loo dhammeeyey isla markaana sharaxaadaasi iyo macnaha laga siiyey ayaa isaga laftarkiisu waxa uu tijaabiyey qalabkaasi isaga oo mar walba hamiga ku haya horumarka dhalinta reer jabuuti madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaana arkay faa'iidada guud ahaaneed ee qalabkaasi leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo kadibna dareenkiisa cabiray halkaana ka hadlay ayaa waxa uu yidhi buuqashadan aan ku imiday maanta dugsiga ganacsiga iyo warshadaynta waxaan ku soo aragnay qalabka cusub ee casriga ee la keenay run ahaantii ani wuxuu ii gelinayaa dardar cusub waxaa kaloo uu sii xoojinayaa aqoonta iyo waxbarashada ardayda dugsigan iyo sidoo kale waxa uuna kaalin weyn ka galayaa dhinaca macallimiinta waxaan hambalyo u dirayaa wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ee wasiirka ka yahay mustafa maxamed maxmuud iyo dhammaanba mas-uuliyiinta laanta farsamada gacanta ee wasaaradda oo howlahani si weyn ugu soo dadaalay
waxaan dhalinyarta iyo macallimiintana ku boorinayaa inay ku faraadeeyaan qalabkani oo ay ilaashadaan si ay iskaga dhaxlaan jiilba jiilka ka dambeeya oo ay u ilaashadaan waayo waxa uu xoojinayaa aqoontooda iyo cilmigooda iyaga iyo kuwa ka dambeeyaba de ce matériel qui est très très important pour leur avenir et pour leur formation. Adini Isa, wasiirka waxbarashada qaranka iyo toobarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxmuud ayaa isna tilmaamay oo macna ka bixiyay aqalabkan cusub. Manta de soo arkayseen baba waxaan sharafno ahatay inaan madaxweynaha ku soo dhawayno center liga lycée technique industriel oo walaay inta badan dadka markay liiga la hadal qaado xitaa ay image kale oo maanta ahay image nagaam filkan kinapa ninde ashar riis u dhacay ama qof maxaa la yiraahaa nolosha ka dhacay oo image kaasi la haystay maanta waxaan tusayna on liiga aan tusayna aan waalida tusayna aan ardayda tusayna in maanta qaybta formation farsamada gacantu inay tahay inay qofka farsamadaas barta inuu nolosha dadka kale aanba ardayda kale maxaa la yiraahdaa casharka guud ee dhigatay inuu ka ficnaanayaba uu si degdeg shaqo uga helayo oo ta kalena uu ka qayb galayo horumarka wadanka bas wax weyn horumarka wadanku wuxuu ku xiran yahay farsamadii la yeesho maanta maaha waliba farsamaduna maaha farsamada gacantu maaha wax weyn competence badan iyo xirfado badan bay leedahay magaca xirfadaha oo dhan loo dhigayaa sidoo qofku noqdo qof deja marka ugu horreysa inta badan waan furminay ciyaalka marka dadban waxay ilaahan shaqo ma helin waxa ka maqan kulkulay magaca waxa ka maqan sidii habka loo shaqada loo doonayay habkii maxaa la yiraahdaa assiduity ba jirta shaqo inuu qofka hadda jeer noqdo qof jooga shaqadiisii qof edeb leh inuu noqdo qof discipline inuu noqdo waxyaalada dhan baan imika waan bedelay jidigoon jididiinay maxaa la yiraahaa wixii casharkii la dhigayay casharkii la dhigayay maaha maanta nin maasooyin baa la barayaanba nin suudiin unbaa nacam xirfadii un maaha xirfado badan kale ayaan ku darnay sida qofku markuu uu ka baxo xagan liiga uu noqo qof shaqo degdeg u heli kara marka waxaan oranayaa anagu dee haddaan dowladiinahay dadaal madaxweynuhu ugu horeeyo dadaal weyn baa la wada xagga farsamada gacanta marka waxaan leeyahay shirkadahan gaarka loo leeyahay inay nala socdaan ay nala ogaadaan ay nala qaadaan waayo wax weeyaan iyakaan u shaqaynaynaa iyakan ciyaalka loo formeynaya britola iyaka shirkaduhu rentabilityga badanaysa oo horumar bay garanayaan wadanada kale iyo entrepreneurs kale ee qaadayaan laakiin haday u arkeen ciyaalka farsamada loo barayo amba casharkan ciyaalka loo dhigayo inay danahooga tahay waa dhibaato weyn marka sida antidote waxa soo sameeynay oo si toddobaadkii hore waxa la yiraahdaa olympiad meeting ma jirsi olympiad meeting asan waxa ujeedada lahayd inaan tusno war ciyaalka reer Djibouti waxay karayaan inay wax alla wixii loo dhiibo inay karayaan way arkeen in dhow ay ku arkeen warshado badan baa imiday oo aad iyo aad uga helay oo xitaa iyagu yiri waan ku nala garab galayna marka waxaan sugeynaa maanta madaxweynaha horta isagu xaggiisa masha Allah walaan ka eedlaanahay wixii alla uu noo dhameeyay waxa maanta macallimiinta ay ku farxeen aad iyo aad ugu farxeen waayiga hore qalabkan aan haysan ciyaalka tuuri baa lagu sameen jiray laakiin imika waxa jirtaa waxa la yiraahdo waa maqeedo weyn oo maqeedkii oo micneynaysa exactement dans la pratique c'est au dacis arinti marka macallinkii xitaa isagii waxa noqonaysa casharkiisa inuu si dhab yar ciyaalka wax ugu baro ciyaalkiina effective ma waxay arkayaan wax practical arkayaan wixii teori waa laga wareegaya marka madaxweynaha dalka iyo xukuumadiisuba dadaal weyn ma ku jirna xagga farsamada gacanta marka waxaan leeyahay shirkadahan gaarka loo leeyahay inay nala jaan qaadaan inay nala qabtaan inay raacaan insha Allah markii munaasabaddu soo idlaatay ayaa waxaan wareysi la yeelanay agaasimaha dugsiga ganacsiga iyo warshadaynta Cabdi Jaamac waxa uuna tilmaamay isla markaana uu ka warbixiyay faa'iidada qalabkani leeyahay ee halka waxaan ugu soo booqday madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Omar Gelle taasi uu ku maanta waxaanu qiimo u siinayo farsamada gacanta markaasii maanta halka waxaan ugu soo bandhignay qalab jidida oo intii qalabadii ugu dambeeyay ee laga isticmaalayay maaragtay adduunka qalmo oo kuwaasi waa ku saabsanaa haddii noqoto kooranka haddii ay noqotana halka mekaaniga marka waxay taasi ku salahayd madaxweynaha maaragtay dalka Jamhuuriyadda inuu arko tayada aan hayno iyo qalabkii jidiidka aan soo iibinay waxay camal falkooga ciyaalkiina sidaasi bay ugu macneeyeen aadna maaragtay uu soo dhaweeyey talabaan anagu markii hore ciyaalka inta badanka qalabkan may haysanin markii aan dareenay inay baahi jirto waayo markay ardaydan ay iskoolka ka baxaan waxay dareemi jireen inay wax ka maqan yihiin annagu markii hore inta badan qalabkan intuu naga maqnaa aan tuuri aan wax ugu dhigi jirnay ama wax la yiraahdo simulation
صديقا لقيت شيء جريء ما ركتي هذه فيديو بروجكتير تاعي هذه أي محيط تسلط لكن ما توحن هين وحن وحن سوق عادني يكي أو فرس قعنتي كوسا مينا قلبك قعنتي كوسا مينا يا قلبك ما ركتي تجابينا يو إن ما ركتي فرفرا يو حلحلا يو دبو ركبا يو كعنا يو مركزي وحن أنقطي براتيك فلان سيدى بريتولة هذه أي سوق أي ما ركتي أي ما مركي شركة هتجان سي تيدو دو اناك سناتو ان انا كنا واحد نوتا ان كجوابنو باهيدا ما ركتي تو ما ركتي في شركدو ان ويديسنيان باهي ما ركتي حلكا ماندفر كلا يراهو ان با حلكا شقالها واي وين هيسنو وخ لا يراها اوفري او ان با تكنيسيان كاليفي قف وخي غرانايا او كو شقين كرايا شركدونا انت بدل ما توخي لي قلب جديد لي دونك سدان ولا تيل قادم ما ركتي شقا شركدها وحن سويبسني أنا بنسو يبين مارتة دولدو قلب كي وجود دبي تايو كمدة ولي بنسوي بس نيجي وحلا راس سيميلاتير سيميلاتير ده وحويان وأي وحويان مركي هرا سيدا برميد قف كلام برا أنا ببالور كلا راهو وأي أنا بابور وين لكنه جازوال كي بدونتي شوفير كي بدونتي إن وحي أردم بدونت لكن كن وحويان وحي أردم بديارنا يا إن حدنا أديكو أقل دح جوجا أي دح كديارنا سا سيدا دمر سا إن شاء الله وحنا كتلة جرنا هدو إلى هاي راهو، إما كدكذا هيكون استعمارا يعني ودكذا مارا تششية، وحنا كسر دري دنيا سمعنا إياه صن فيلمين ودكذا لا راكو كوريدور، حال كان كب حدا، إمارة تي بكافان إلى ما مارة تي قلافي، تاسي عمر كدمانا كو عن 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 كو أنجسترين دون أما كح أما دح قلين دونو سيملاتير كان، سيدو أرض مارة نيكان توبا مارة برناي. سيدو إسقو نعم إسقو جيبوتي سيدو جوجو واي واي أنا كه هدف كي جو حويان باوردن جيبوتي إثيوبيا باورد إثيوبيا وبحياة إكب بحياة مارة دي كده مارة خلافي تجس مركزي واحد سمين دونا إن طريقة سوق هذانو عن طريقة مركان مارة تي عن سوق هذانو إن مارة سو فيلمينو عن كون جسترين حركن ومركان التوبر كحركة كبلال مركا آدي آد بن مارة تي ماتا ما ركتي بوقشده مدحوينه او ما دينينا وايو انك ديديله نوتهاي وايو وين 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 نغو تيري غيريني سامارته انان سيفي عني سي او غسي شقينو وحان لين هي ما ركتي وايو تني ماتا وفرحه سو ولو هي تمارته غونهان غودهان اي ما ركتي ان بحدا ما فسمده غانتا هدي اي نقطه ليسي تقنياش تقني ليسي تقني غليراو هدي أي نقطة ماركتة وزارة ماركتة لانت ماركتة فرصة ماذا قعنتا هدي أي وزارة النقطة مركا عاد بنهرت ما هذا حلك حنقول علينا يا ماركتة وزيرك ماركتة تعلنتا سفي عن ماركتة واحد ولا نورا قريب كلي دكتور شنو قال كي أنا ون ما هذا علينا من حين هذا الجمود الجبتي أو إل قال كوه يا مارت فصمت قعنتنا آدي آد بنقوم هذين هنا إن شاء الله أنك نوح رجينا إن تأي إن كبدنا يضد ماركتي إن ذلك يو وحقبتا إن صوصرنا ينكون رجينا السلام عليكم وحقك دا وضيال وحنوين تاسكو صو جنانة دينا برنامج كي كومنا يا أنا قصو قاضناي بوقشدي مدحوينها جمهورية مدن إسماعيل عمر جلو كتك الدكسي جناعسي أي ورشدين تا يا حاج عمر كامل ورسمي لو يقان الليجا طني أنت أنا دب وكل مدونة وأسكو دبرتكي يا صوت ديارنتي كريبير لما أنت يو أسكو دوبن وحان ذي كل دافعنا ما بتجليه